faafaahiino dheeraada iyaa ka soo baxaya dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimashaya dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo ballisofe oo ka tirsan degmada goldogob ee gobolka mudug ee dowlad goboleedka puntland labada maleeshiyo beeleed ayaa wararkaan hellay waxa ay sheegayaan inay isku haystaan dhul ku yaalla ballisofe waxaana dagaalka uu socday ku dhowaad hal saac ay ku dhinteen dad isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacba goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ilaa lix ruux ay dagaalka ku dhinteen tiri intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen waxaana sidoo kale dagaalka uu sababay inay barakacaan qaar ka mida dadkii degnaa tuuladaasi bulshada deegaanka balli soofe oo qaarkood la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada puntland ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan oo la xidhiirta in la beegsado maadaama dagaalka uu yahay mid udhexeeya laba maleeshiyo beeleed wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in saacadaha soo socda lagu wado in maamulka gobolka mudug ee puntland oo ay u diraan ciidamo aada u fara badan si ay u kala dhexgalaan dhinacyo dagaalamay deegaanada puntland si gaar a gobolka mudug ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku badnaa colaad beeleed kuwaas oo qaarkood uu xal ka gaaray maamulka gobolka mudug ee puntland